كروناكسن كسر هذا برامج كان حقد ولا إيه كسر قد بنو ربحنا دب مسجد العالم قد دقل كستا أنا ديد طول مرة قارك بيت حقد دب المسجد كود قميم سن يا غيبتنا أتكود دعوان دونتان الجري عبر كيسي هشان دب إبر أي خد رفت برت ما أنت الكتورجع يورك قد دب إيه كسر بعيا زدياري تقد دب إيه تلبم بالتر أو كذا ندلك نيتشر أو فرسيسكو هو جامن أيو يلبد دل إكو يلا قلبات أفريقيا أو هري قد عن أفكم بملتر أو تاجر يروشكا أو غيا بيير قلبات إيو كده واقعي إنت لبك استو ملتر أو لقى قادو نيتشر إلا متاعي إن دلك قدر لوير راي وتوس إكو بير دونان إيران أو جيس عيد مدة دقنتالك جور راي وكده جي مراكب تدقالك أمريكا إليسن وقت ويل دونين إن قبل كأي فوت سو جليان وسدوك كله أرجع حكون نقد إسرائيل يا معلومات كله وديار جروبه وقرينتي صاحبات عن شعل هاي لوين الله يكرين تمقال كني يا سبسكرايب حق تشينا ما هاد سنة دين وراك جاي من يدلك ترجع أي شيء إنه القرية عبر كيسوري هاي شن اللي عبر وكل فطي برضه ما يدلك ترجع كرهان مقلة كونيا ثلاثة دي سدة شقت هاي دمارين تمسيبويك ترجع عدت القرية كنوع عيد مدى سلكو كله وعنا دعي لحد يقلب نما وقت كم حل جاء وحكا دعي آق قطر ولو قياسي تضبط بي أفريا لباتك كيلومتر إلا هاد لمسو شيء وحقا سارا وقرد شيء حسي يشي بقال لدى الصوت ديكي برابل شد أي موشنية تدكي ديغان كأوك أرقي كحي كريو هودا والروحمي يوك عرري لغرير كني تضبط كي هورا كنفرت دالك تورغيك أي أدانا وحا روحي لغري عبر كيس لغو قياسي شن لبعشن كاسو لقدر من برتمها أي دقمويك كو عران توركيكا سيدي شاقيا وراك هردعا مجروح خسارة أحوغن أنو مشاء مدعوعا أول دوان قليي لغرير كان كدعي قبل كاكوان يأي إمانايا كدوان لحبلو تكدب مركي لغرير أوي سامي يقبب بطن أو ترقيا كارهان قبلة كونفور باري أوي كود التان أغيران تي كنتم كون أغف ترقيا كارهان مقالوين كي سواوين أي قلبات كأي وشاها يخطرا تشوك تدعا أو صابات لغرير صون نغنغ دا طالك فرانسيسك إيا بلابي هولكال أموادين تيس أغداد قرين إيا دلك نايتر waxaan wadamada kale ee Yurub ay ku dhawaaqeen go'aan la mid ah iyada jiraan digniino ka imanaya dal dhowr oo ku aadan faragelin kasta oo military si loo soo afjaro afkanbiga military ee Niger Algeria ayaa ka digtay ujeedooyinka faragelinta military ee sheeyaha waxaana ay ku tilmaantay inaan meesha laga saareen inay leeyihiin ujeedooyin oo gaar ah oo korin doona halista ee dhibaatada ee dalka Niger wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa ku baaqday in la xakameeyo oo dib loo soo celiyo nidaamka dastuuriga iyadoo loo marayo wadan nabadeed dowladda Burkina Faso iyo dalka Mali ayaa sidoo kale ka digay in faragelin kasta oo military oo lagu sameeyay Niger ay ka dhigan tahay ku dhawaaqista dagaalka dhan labada dalay war qoraal oo soo wada jira ay soo saareen ayaa fayanka dowladda ku meelgaarka ee dalka Mali oo xaqiijiyay in labada dalay aysan u hoggaansamay doonin cunqabateynta ee ururka ECOWAS ay ku soo rogeen saraakiisha militaryga ee Niger sidoo kale golaha ku meelgaarka ee taliyaha ciidamada Guinea ayaa sheegay inay soo hoggaansami doono cunqabateynta dowrka ECOWAS uu ku soo rogay dalka Niger oo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn waxa inta ku daray in faragelinta military ee Niger ay horseedi doonto kala daadsanaan bulshada dhaqaalaha ee galbeedka Afrika isagoo ku sugan magaalada Washington John Kirby sidoo iskaashinta istaraatiijiyadda ee golaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo in madaxweynaha Niger Mohamed Bazoum uu sii joogo ayna jirto fursado diblomaasiyadeed kor inta aan la qaadin talaabooyin military arrintan ayaa dimi kadib markii Mareykanka uu bilaabay inuu dib soo celiyo qaar ka mid ah ciidamadiisa ee ku sugnaa gobolka oo hore uu kala baxay taas oo loo arkay inay tahay isu diyaarinta talaabo military Kirby ayaa tilmaamay inaysan jirin wax calaamada oo muujinaya in Ruushku uu ka dambeeyay afkanbigani ama uu si firfircoon u taageerayo isagoo intaa ku daray in iskaashi kasta oo dhexmara Niger iyo Ruushka uu soo noqon doono middan u ah dadka reer Niger Kirby ayaa sidoo kale ku booriyay mas'uuliyiinta Niger inay fududeeyaan daadkureynta si si nabadgelyo looga daadkureeyo muwaadiniinta ajnabiga ah Faransiiska ayaa dhigiisa ku dhawaaqay inuu bilaabay talaadadii in muwaadiniintiisa uu kala baxo dalka Niger halkaas oo ka dhacay afkanbi military oo lagu afkanbiyay madaxweynaha ee taageersanaa dalka Faransiiska Mohamed Bazoum maalinka hore dadka caraysan ee taageersan afkanbiga militaryga ayaa xoog u galay safaaradda Faransiiska ee magaalada Niamey ilugaalo oo la socda habka daadkureynta Faransiiska ayaa sheegay in diyaaradda ugu horeysay ee Faransiisku ay ka duushay magaalada Paris iyadoo gaadhay dalka Niger
إن عقل الجرمل كو حكولة تليموادين ديس إيكوسو كنيامي إي عاسمة نيجر إن إيسا قبحان يدا يسيح معنا إيسا حالة أمانك إي نيامي إن عيدا وسارة أرماء دبدا فرنسيسكا وعيقو آنكو نصاو بايساي ربشادا سفارة ديادا لغسميي أحاد دي يحريتانك هودا إدالك نيجر تاس أموادين ديادا كريبيسا صورتا قلمدا إنتالكاس إي قبحان وعينا شرح دي فرنسيسك إنتاد كورينتان إي بلامن دونتو تالادة دي iyo raacisay in Faransiisku sidoo kale laga yaabo inuu daad gureeyo muwaadiniinta Yurub ee doonaya in dalka ay ka baxaan kumanaan banana baxayaal oo taageersan fikirka militaryga ayaa doonayay inay gudaha u galaan safarada Faransiiska ka hor inta aysan ciidamada amniga aysan kala eriyin iyo ku ridaysan dadka ka ilmaysiisa waxaana ka dib ka xamil militaryga Niger ay xaqiijiyeen in rasaas soo dadka ka ilmaysiisa ay ku dhaawacmeen 6 qof haddii la soo dhaafay madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa wacad ku maray in ku haa xirka ay si degdeg ah oo adag ay ugu jawaabi doonto Faransiisku warar kasta oo lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinteeda ee Faransiiska iyo danaha Niger dalka Faransiiska iyo ugu yaraanti waxa ka joogay dalka Niger 1500 askari halka Mareykanka ay ka joogeen 1100 askari oo qayb ka qaata dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan ee Islaamiinta laakiin qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay doonayaan in Faransiisku u joojiyo faragelintiisa oo ku hayo arrimaha Niger wuxuu waxaan daga la socotaan xogta Shiina iyo xogaha kooban ee caalamka ee kala dalka Iran iyo markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday inay geysay ciidamadeeda badda gantaalka ugu horeeyay ee noociisa kaas oo awood u leh inuu ka hortago ciidamada Shiinaha in fooda ay soo galiyaan biyaha khaliijka iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz Abu Mahdi waa gantaalka ugu horeeyay ee ridada dheer ee yeeshaan ciidamada badda Iran oo adeegsada surdoonka macmalka iyo tiknoolajiyada raadarka raadinta bartilmaameedyada si ay uga hortagaan dagaalka elektaroniga waxaana soo saartay shirkadda Aerospace Industry ee Iran oo hoos tagta wasaaradda gaashaandhiga gantaaladani waxay leeyihiin motorada ee gantaalada ee diyaaradaha jetka ah si loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormuz iyo xeebaha Iran gantaalkan ayaa lagu magacdaray Abu Mahdi Al-Mahandis waa ku-xigeenka madaxa ciidamada abaabulka caanka ah ee dalka Ciraaq kaasoo Mareykanka ugu dilay 2020-kii isaga oo weheliyay Qasim Suleimani oo ahaa taliyaha gudada Quds ee laalada kacaanka ee Iran xilli ay ku socdeen wadada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad gantaalkan waa jiil ka mid ah gantaalada dhulka Iran oo gaadha masaafo ka badan 1350 km gantaalkan Abu Mahdi ayaa ah noocii ugu horeeyay ee casri ah oo gantaalada nooca cruise-ka ee ciidamada badda Iran oo markii ugu horeysay ay yeelanayaan iyadoo hore ciidamada Iran ay haysteen gantaalo badan oo ah nooca badda kuwaas oo dhexeeya masaafada 15 km ilaa iyo 350 km oo ay ku jiraan sida gantaalada Kawthar, Safar, Qadir, Raad iyo sidoo kale Naser taariikhda soo saarka gantaalkani ee Iran bishii Juun ee 2020-kii taliyaha hore ee ciidamada badda Iran Amir Khan Sidi ayaa shaaca ka qaaday intalkiisa uu soo saaray gantaalka ridda dheer dhinaca cabada iyadoo isla maalintaasi taha laga qaaday markii ku horeysay gantaalkani dhowr hutus military oo lagu xusayay maalinta warshadaha difaaca ee Iran taas oo wasaaradda gaashaandhiga ay ku soo bandhigtay nooc ka mid ah gantaaladani wasaaradda difaaca ee dalka Iran ayaa gantaalkani geysay ciidamadeeda badda toddobaadkii hore oo ku beegnayd 25-kii July waxaana ay gaarsiisay daraasiin nooc oo ka mid ah gantaaladani ee baalasha leh ciidamada badda Iran iyo ciidamada ilaalada kacaanka biyaha khaliijka iyadoo goobjoog u ahaa wasiirka difaaca Iran Maxamed Raas Ashtiyani iyo gantaalkan oo maad wuxuu ku tilmaamay mid fiiqan oo istaraatiiji ah oo ka hortagaya in fooda ay soo galiyaan gacanka Hormuz maraakiibta ee janabiga ah iyadoo aysan haysan fursad ay uga gudbaan nidaamyada difaaca cadowga oo gebi ahaan u burburinayo waxa sidoo kale awood u leeyahay inuu ka hortago maraakiibta ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta wax burburiya tilmaamaha farsamada gantaalkani ayaa gaara in ka badan 1 km waxaana uu leeyahay awoodda duulimaadyada joogga hoose iyadoo uu kaashanayo raadaarkiisa taas oo xoojinaysa burburinta bartilmaameedyada gantaalkani ayaa ku shaqeeya mashiinka koobaad oo ah mid adag gantaalka cusub ee Iran ee Abu Mahdi ayaa leh 9 baal oo afar geesa afar ka mid ah baalashani ayaa la gooyay oo lagu dhajiyay halka saddex kalena ay ku yaalaan dhamaadka jirka gantaalka labada kalena waxay ku yaalaan bartamaha ee gantaalka astaamaha xeeladaha ugu caansan
ee hoggaamiyaha militaryga Iran ay ku sheegeen gantaalka nukliiska ee Mahdi waxay sheegeen inuu leeyahay isticmaalka sirdoonka macmalka ah isticmaalka tiknoolajiyada radar doonka si looga hortago dagaalka elektaroonigga ah iyo sidoo kale diyaaradaha qarsoodiga ah marka ay ku soo dhawaadaan bartilmaameedyada isticmaalka walxaha qarxa oo wad sare leh oo burburiya madaxyada dagaalka ee gantaalada balaastikada ah isticmaalka nidaamyada hagitaanka isku dhafan oo horumarsan oo ka dhigaya inuu helayo gantaalada cadowga ah ka hor inta aan la burburin awoodda lagu dooran karo siyaabo kala duwan oo lagu duulin karo bartilmaameedyada oo lagu weeraro jihooyin kala duwan waxaa ku rakiban mashiinada diyaaradaha kaas oo la xaqiijiyey in waxtar uu leeyahay in sidoo kale uu ka hortago diyaaradaha aan duuliya lahayn waxaa sidoo kale gantaalkan uu leeyahay raadaarada ee madaxyada huuminka u adkayn doona raadaarada cadowga inay ogaadaan oo fududaynaya inuu ka gudbo caqabadaha kale wuxuu awood u leeyahay in lagu diyaariyo wakhti gaabani wuxuu leeyahay xawaaraha ugu badan iyo ka falcelinta cadowga ee degdega ah dhowr gantaal ayaa laga soo tuuri karaa jihooyin kala duwan iyagoo ku wajahan bartilmaameedyo isku mara wuxuu leeyahay awoodda cusboonaysiinta bartilmaameedka ee la weerarayo iyo sidoo kale maaraynta xulashada kala doorashada bartilmaameedyada muhiimka ah iyadoo la beddeli karo duulimaadkiisa inta uu ku jiro hawada iyadoo loo eegayo xaaladaha ee ka jira goobta nidaamka hawada ee cadowga iyadoo sidoo kale la kordhin karo masaafadiisa oo bartilmaameedyada ka duqayn karo in ka badan 1,000 kilomitir qaybtan xogeena waa naga intaa inta qabaalka la idinsoo gudbin doono isma dhaafno daqiiqad kasta ha ilaawil xogta shiina la garanta muuqaalkani iyo subscribe-ka.